waxa barnaamijka lagu martiyaa sidaad wada arkaysaan waa legendiski kubada cagta waa Yasiin Maxamuud Abayare macallinimo haday tahay kubada cagta waqtiyadii hore dad badan ma magacaaga maqlay caa waxaan noo sharaf inaad barnaamijka marti noogu tahay Yasiin Maxamuud Abayare mar labaad iyo mar saddexaad waxa tahay legendiska in buun kubada cagta wax laga weydiin lahaa mar uun haddii la soo hadal qaado kubada cagta ama macallinimo ha noqoto ama taariikh inuu wax laga weydiinayo dadka saameynta kula baa tahay Yasiin mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow su'aasha ugu horeysaan ku weydiinayo Yasiin Maxamuud Abayare magacaaga saddexan dadka balbulshada adigoo caawa ay in badan magacaaga iyo muuqaaga isla arki doonaan iyo halkii aad ku dhalatay adigoo xusaya magacaagu waa Yasiin Maxamuud Abayare waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa kuna barbaaray halkaad ka bilowday kubadda cagta waqtiyadii garoomada aad soo gashay taariikha kala duwan bay ahaayeen inuun xasuustaada adigoo caawa dib u celinaya waxaa laga yaabaa 15 sano 20 sano ka hor inay ahayd waqtiyadii kubadda cagta aad soo gashay waqtiyadii aad isku bedeshay inaad noqoto tababare dhalinyaro fara badan aad soo saartay adigoo xus bismillaah waxaan bilaabay kubadda cagta intii ay jirtay Somaliland oo ku sugan 1990kii waxaan ka bilaabay garoonka dhalinta kacaanka oo ahaa garoomadii markaa diyaarsanaa waxaan ku bilaabay kubad aad u wanaagsan runtii oo dadkii markaa ii dhowaa ay arkayeen muuqashadayda inaan leeyahay mustaqbal ciyaartoynimo way gacan qabteen runtii waxaan si toosa ugu biiray naadiyada heerka koowaad 1993kii waxaanan u saftay oo iigu horreysay seere ee kooxdii baadroolka oo runtii ahayd koox aad u awood badan dhammaantood halkan waan ka salaamayaa waxa kale oo aan muddo ku soo jiray baadroolka in yar ka bacdi waxaan galay oo aan ku biiray naadi aad tayo u leh oo runtii ahaa dhalinyaro aad u firfircoon oo ahaa dhalinyaro kubadda jecel isku hoggaansan oo la odhan jiray naadiga UNICEF waxaanay ahayd marxaladii iigu wanaagsanayd marka aan bilaabayay kubadda cagta naadiga UNICEF runtii guulo badan baanu gaadhnay annagoo ah jiil yaryar oo qolooyinkii garoomada nagaga soo horreeyay aanu aad uga wanaagsanaanay markii dambe koobkii u dambeeyey ee afreeskaaskii la qabtana aanu ku guuleysanay dagaaladii sokeeyey ka bacdi waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii naadigii la odhan jiray Herald Star oo markii hore la odhan jiray Al Nasr ayaan ka mid ahaa runtii oo aniga iyo nin weli Axmed Xaawale ilaahay runtii sportskaadu jecel fikir ah in degmada Maxamuud Haybe naadi ka soo jeeda la sameeyo ayaanu ciyaartay ururinay anigu waa aragsanay runtii aniga iyo nin loolin jiray Liban Maxamed Yuusuf dabadeedna halkii baan naadigii ka sameynay physical training oo kale aniga bixin jiray maadaama aan ka waa aragsanaa oo aan anigu seere ahaa ka bacdi in yar markay muddo ahayd waxaan u wareegay naadiga Dahabshiil oo aan u soo ciyaaray muddo ka bacdi waxaa la isku dhaafay oo la isku daray naadiyadii waxaan soo bilaabay markaa inaan sameeyo naadi seere ah oo tayo leh naadiga Star oo markii hore ku ciyaarayay magac Brothers oo ahaa seere B ayaan tababaro u ahaa anigoo xaggan ciyaartoy ka ahaa dabeytana hanaqaadkii ay soo hanaqaadeen Brothers ayay ku ciyaareen magaca Star magacii Star markay ku ciyaareen waxay ku guuleysteen maadaama ay ahaayeen inama anshax badan oo runtii dad academically dhisana inay ka mid noqdaan naadiyada seereeda ee ka jira magaalada aad baan u salaamayaa dhammaantood ka bacdi sidii baan anuu ahaa coach ciyaara oo coach player ah waqtigii ugu badnaana waxaan la soo qaatay runtii iyaga oo ahaa naadi aad u wanaagsan runtii akhlaaqiyaadkooduna aad u wanaagsan yahay dhammaantoodna iminka niman muddo kare oo xilalka haya dowladda ay u badan yihiin intii markaa aan coachinka waday 2011kii waxaa la doortay inaan ka mid noqdo tababarayaasha hagaya ama hoggaaminaya gobolkan Maroodo Jeex oo uu iga horreeyay tababara dir dhowa runtii ahaa nin waayo arag ah sidii baan gobolka ku raacay waxaanu tagnay Alamse Stadium sidii baan ku soo guuleysanay koobkii lagu qabtay Alamse Stadium annagoo ku ciyaar annagoo sidanay in magaca Maroodo Jeex sanadkii ka dambeeyay ee la qabtay Hargeysa lagu qabtay in tartankii gobolada isla xilkii baan hayay tababarnimo ee tababare ku xigeenka gobolka aniga door dhaba hoggaaminayna sanadkan waan ku guuleysanay labada sano ayaan anigu la socday si toosa
قبل كمرود شح كبعدي وحن أسوأ جد بي إن عن نادي عن كفر استعياره طبعاً عن كوتشين كي سي مدح بنان عن وجو مدح بنان هذا سيدي بان كوتشين كي كوه ذي إلا يمكن وحن هاي نادي جا وسيرة جناح سجا أو كسو شيء ده ما جع استار هراء أيام فنتي عن هجامية وأنا نادي هذا طيب ونكسن وإن عياري وجدن بي يمكن وحن شو قالني مال ونكسن وأهيد سيمي فاينل إن قفكم مركو كبدا عكت صومري فيلك وكل حشري حسوسو وكل دوين تاريخو وكل دوين ياسين محمود إن أديكو كل قنية مرة لبعض حسوس تاعه بالمرحلة دي كوجو أتكا أما كوجو سامين تبنا أديكو عاون على وداعي رنتي مرحلة دي كبدا عكت واحد وجو حسوس بنا مركي أن بلابي يي أو أنا ها إن ير أو مركا فيل كان ولا عيار يا أي كوا وينهن لكن س لسان لا كان قاعد كريا مركز أيا يجو حسوس بنا أو هنتي مركي يجوه رئيس عن سير أي ذا كم النقطة إن شلقلا كل ما أو أها إن الكها برد عن كوايو عيار كده عيسي هول ذا استاديون أو عن سكود عنا إن كم ذا إن ما ديو عيار النادي أو فول أو نشري كيشو تاسا يجو حسوس بنا هنتي وح صامينكو يش عيارها مركا حاجة لجاي جن نجتيفك لكن أنتي كلاودن وحن كسر غاطي فرحد مركي أن ستار لتشوجي يا مركي أن لتشوجي هير قبل يا مرك إيمي كون هيو نادي وسارة دكان حسي كم يقعد يكل عيارة إن مرك لجاه هلا يو كبدا عقتها وينوعنا هيدل كينا مرك لجاه هلا يو اختيارك بعد صومرتين شرنا شروين كلا دون دتك كاسو عن قبتي أما كسر ساعدي إن المرحلة ده أنتي معطوا أما إن التبابران نقطه وقتي ضد كوبي ديري جليه باتشرا أتقو عاون لو ذاقي شخصياتك مديل غي صدح رنتي واحد كوكو حسوس بنانا يا بيس كهور عدك وصوك عن قبطه وحن هالكا نقوم هالنا غيا أحمد بحنان قيل له واح باعو يني كاليرا هذا اندر هيو ورنتي أهدد آدو مناكسن سفي عاني صوك عن قبطي ديري جليه واحد كلون هالكا نقود دعين يا وإنه هو سيما أنت الله نحرسته نين قضايا oo si wanaagsan oo soo toobaray markii aan ahaan UNICEF oo loo oran jiray daahroday ilaahay naxariista jannada in weydiinaya isaga inta muslimiinta ah ay nigu horeysay ba dacagta marka laga hadlayo guulo taariikhiya baad gaadhay ee macallinimada haday tahay ee waqtiyadii garoomada aad ku jirtay sidoo kale adigoo dhalinyaro farabadan oo caawo magacaaga iyo muuqaaga garanaysa dib u xasuusinaya waqtiyadii kala duwanaay garoomada aad ku jirtay adigoo nala wadaagay mid iyo laba iyo saddex runtii way badnaayeen muddadii aan la joogay naadiga UNICEF waan ku guuleysanay koobab muddadii aan la joogay Star waan ku guuleysanay koobab laakiin farxadda ugu weyn waxay ahayd tii aan kala qayb qaatay gobolka Boorojeex oo ku guuleystay laba tartan oo taariikhi ah oo aad u xamaasad badnaa runtii marka la eego labadoodii final ee koobka aan ku qaadnay kaas ayuu xasuus badnaa oo runtii ciyaartoyga markaa matalay gobolka Boorojeex ay ahaayeen ciyaartoy aanan filayn in agjoogoodii marka iyo macallinimadii aan u soo ahayn dad u qalma in dib loo heli karo hadii laga eego disiplinka hadii laga eego dadaalkay muujiyeen hadii laga eego hanaankii ay marka u ciyaarayeen dhinac walba dhamaantood oo salaamaya intii marka aanu wada joognay gobolka Boorojeex intii aan ka ahaa tababar ku xigeenka gobolka waqtiyadii garoomada aad ku jirtay may jirin video iyo documentary la iska duuba waqtiyadak bay ahaayeen dalku marxalada kale ku jiray yaasiin kuwee baad tiraahdaa waa goolasha inuu hadii la duubi lahaa taariikhda ku gelin lahaa mid iyo laba iyo saddex adigoo xasuustaada dib u celinaya hadii aan cabiro goolkii iigu farxadda badnaa wuxuu ahaa kooxda gaashaan oo aan iskaga nimi horyaal gool free kicka oo aan ka dhaliyay kaas aan filayaa inuu yahay goolkii iigu qiimo badnaa maadaama aan ka dhaliyay koox markaa aad nooga awood badnayd runtii ciyaartuna ay ku dhamaatay hal iyo eber aanu ay guusho nagu raacday anaga waqtiyadii kubada cagta aad ciyaaraysay garoomada aad ku jirtay macallin aad ka ahayd coach maanta aad tababaratahay wali aad dhex tagantahay garoomadii halaga yaaba muddo 20 sano dhowr iyo 20 sano ay tahay maxay ku kala duwan yihiin kuwii aad ku jirtay garoomada aad ciyaartayga ka ahayd iyo maanta aad macallin ka tahay dabada aad ka daawanaysid maxay ku kala duwan yihiin maxaa farqiga u dhexeeya maxay dhalinyaradaasi nasiib u heleen kuwana aanay nasiib u helin aladigoo nala wadaagaya isbarbar dhigaya waqtiyada adiga kala duwana runtii farqiga u dhaxeeya wax weyn waa laba dhinac xagga xirfadda marka aad eegto dadkii hore basically aad dad u tayo wanaagsan bay ahaayeen xagga marka aad eegto laakiin imkaniyadka iyo suurtagalnimada
جيل كان ما أنت واحد هايستان رنتي قلادنا وحول أو أي كسب سام أجب كوبدة عقته هلية تيفية دي هلية لكن رنتي أنا وأنتي إنك صار أنا ولا بدر نعبا قلادنا لا صار شان قاضي قلادنا أنا مك إلا مك كوج لحشرو هذا نفرق جود حياة وطيادة وحكى لك كل دوينهن لنا عارنتي أنا قون عندنا دلعينين حاجة ديسيبلين كا يا أخلاق ده وحنا هندد وهو جانسن عدة مرة تعبريسة كذا بيا والد واركا لكن شيل كان ما أنت واحد مودة إنك استومر كا يكتو تعبريا شو ده غار يجا يعد وطنبا إسلجهين أو وحو إنا كانوا إنا كانوا وجهها برضو أما أقوانا أما الداء أنا يشرين هذانا عيارتي جا هري واحد هاين عيارتي آد أخلاق ونكسن واحد كلي حاجة دقن كون نكسن يعني ما يشري يشرين حاجة عمرك الله يجح يرشده لبسك إنن مجالده أي تلماطية ترى ده إنك عندك إنك يسمو إنك سنة فنتي وحيالها ساكن من ده وحيالها يكون كل دوين هين شيل كهرة يشيل كين يا رتوي بتشعلد يا رتوي بتشعلد إنك قرآن لك شو كوي منك كوي تشعلان الله إنك مرون كعرب عياران مرون إنك وحود إدوار أكتان كبد إن بلادي قو يا رتوي ده كوي هري كون با كسوق عندنا كشخصيات كترى ده إنه واحد كم دوين هين الحصة adigoona la wadaagaya ciyaartoygi aan anigu jeclaan aan garoon la galo ama aan koobiyeeyo waxa kamid aha ciyaartoyga la yiraa Ismaan laba qori oo marka boosisha kan aan ka ciyaaro isna boosishan u dhaw ka ciyaari jiray Ismaan baa kamid ah jiilkan dambe niman badan baan arkay oo iyaguna aad u wanaagsan waxa kamid ah Saciid Al Muuse waxa kamid ah Gofinde waxa kamid ah Gucci niman kaas oo kale marka la eego sida uga ciyaaraan boosishka loo diro runtii waad jecelaysanaysaa inaad kaag ciyaarto markuu qofku ciyaarto yahay garoomada dalku ma dogto standard maaha mid iyo laba iyo saddex ku yaala gobol kasta kuwaad jecelayaasin inaad mar un dhex istaagto ama adigoo tababara ama adigoo ciyaarto iyo marka sawaxankooda xasuusato aad jecelan lahayd caawa inaad xasuustada dib u celisad mala wadaagtid hadii aan ugu jecelaa inaan ku ciyaaro waxa ugu horeeyay garoon kan tareen ku qaadan jirno ayaa garoonka stadionka maadaama ka tarabuun badan yahay garoomada dhan garoonkaas aanad jecel wasaaradda iyo maamulada kubada cagta gacanta ku haya masuuliyadda qaaday dhalinyaro fara badan dayac xoogan ba ka muuqda meel walba ku sugan yihiin dhalinyaradu adigoo la wadaagaya dardaaran iyo fariin intaba uga tagaya cid kasto ay masuuliyad ka saarantay dhalinyarada dalka fariintan la wadaagayo wasaaradda runtii waa mid u badan dhaliil sababtoo ah waxaan imika jirnay muddo dhowr iyo laatan sano oo sadonkeen ku dhownahay haddana marka la eego tayadeena uma qalanto runtii sida loo helo tartano haday noqoto caasimada iyo haday noqoto gobolada kalaba wax walba way noo diyaarsan yihiin runtii garoomadii way joogan ciyaartoygii way jiraan oo way heelan yihiin laakiin ilaa imika sababta tartano joogta ah oo sanadkii aad ku diyaar garowdo loo qaban laayahay ayaa iswaydiin leh dhalisheedana runtii way leeyihiin wax bajada oo badan oo ku baxaya marka la eego garoomada ma jiro bal iyagaaba garoomada soo saaraya bajad hadii sida yihiin loo isticmaalo waxay qaban karaan heer degmo waxay qaban karaan heer gobol seer A bay qaban karaan seer B bay qaban karaan seer C bay qaban karaan intubana shicibkooda iyo taageerayaashoodu way iman karaan laakiin ma aragno dhibaatooyinka ugu weyn ee jirta waxa weeyaan marka tababarada tahay ee aad hagaysan naadi schedule-kaaga aad ku tababaraysaa namadan ma garan kartid nooc noqonayo waayo tababarku wuxuu qaybsamaa saddex qaybood mid waa pre-season midna waa in-season midna waa off-season ciyaartoygii saddexdii weynaad ku hagtaa oo pre-seasonka aad si awood badan ugu diyaarisaa tartanka soo socda in seasonkana dee maadaama tartan ku jiro waa inaad u khafiifisaa waxaan aad ku tababarayso ay u badnaataa ciyaartii hore maxaa dhaleecayn jirtay maxaa dhib jirtay maxaynu halkeynu ka liidanay off-seasonkana waa inaad ciyaartoyga ilaalisaa limitka weydkiisa oo aad ka warhaysaa almiitayaro googoosa aad siisaa marku fasaxa ka soo noqdo laakiin imika ma garan kartid tababarkaad bixinaysa nooc u yahay bil ka hor ama laba week ka hor ayaa la shaacinayaa tartan runtii waa dhibaato ay ku noqonaysaa cid walba
لكن وسارده وحن لا يهاي بجد قرامضو يجا صوص عليا هدي عايدين كسيدة توسكا عايدو هكتان قرصورها دحد حادين يا قرامك ويكون شهر قاطها إنه عيار دحد حادين عد من ما هاد ملك شقينا يا هدي مركع ترتنا دون سنة قبته قرصورك جديدة قرصورك يا جديدة دعوتها يا جديدة أي قرام كلا جرها بعه وحيالهن كلا كوسابسنا ما ملك ديجو وحكيه هندي بده مركع سيد يربع ترتنا لقى من كربان عنو قبعة هذا سيران نقطة وحنو داون إنه قد ميسي ترتكي دجموينك وذلك سهلنا أنت ضدك ويهوريين لعكتها هدي أنت مع اللي جكر ديو وأودان إنا بحيان خلك واحد قاعد إنا ينودح تجنب بلش تعال عيارها لكن سرنتي هجدي يتشوك تنتي وحيل أورين ترها أيام يا شكر لمن وسارد ده أنا قوم ده تاريخ كواهين هذانا رأي شيء ده يوحنا طبعاً إنه وان أم ضح بنانا هاي إن شيء كرو إن واحد كلام نادي ده وسوي شيء ديني رنتي إسكو دوبني كمان موقتة قرامضي يا رجال لو قلت هلا جلدت كدالي بالاس كود عيارة يا هيكسي إن ترتن لقبته أو أي هذلان أنت إسكو يمدان طبعاً ويك بدين هين نادي ده سرية دي تاس واحد تروح أو نقول نصدلك أنتي كلامنا إني وحجارين لكن هدي أديك وحبل لقوا قبوم وياه و عاصمة دي شوغا قبلا ده ندي واحد مجاريان تشيل خصوصا سواك عيانا رنتي وحنا قن يا تشيلان هيكس بدن الحين أيه جونا كبيران قرامة ده نأكل عيارا ندك ووين رنتي وحيلا فربنا فائدة لك يعني خسارة هي دنا مرك الله أجدد كي عيارتي كرس مجاها كوك يعني أو إنك واحد كده ما نسا لات كي أو ملهم بواحد كله هذا واحد كده ما يأرد كيف السنة مليار دوب كو أرضا وحيلا بدن بعينك لكن دتكي آد بي وحقو ترين ووينا ورنتي كان سوها لي إني إكسكريش نعم قش بحث مايان واي إسكا ساران وحي ملحيو معانا مركا رنتي وسارد وحان لاي هاي سيدا إمكا تهين وحاكا هابون رنتي إنا توك تيسان ترتنو وعانو نقون ترتن كو ترتن نقضة كدس أو نقضة مديير لبلان له أنا نوسو قد بسان شروط وحي أنا جانا وحدان أورنا ديار بانونا هنا نفلنا عدا نفكر كوه الله ينوحك فيلا يا إن يبهلي وجا قبان يقولنا رعسيه اللي يرد كبد عقتة مهنة كبد عقتة قعدت كوه يسه إن قبل الله ضلك ضيع حيو جنب كم مغضة تردارا بدن بيوبهينهن ما دامت هاي هل يجي كبد عقتة إن ما كل سؤال قضية سينا بيرة تدك في حياة بدن كوه حسوسنا يعني حال عاوة فرينا ما درتانا الله وده جيسا تشيلاش الدنبه قد حال قلوك تجيسا لان كتابان يا وحوية اني اوهو جان سمان عدة مامولة يسا او اه توابرا ياشا اما تشيلالك ييغا كسوهريه كو دحترا وحاكالون كو دردارا يا او اه توقوه ريس عبادة ايو رقان كاينينو الالنو لان يرادا ودن كاينغا اه هدي مركا لبسكينا قاب حيرشدينا وحيالا بادان اي حمادان percentage ka u badan ee Soomaaliland waa dhalinyaro marka waxay ka dhignaanaysa bulshadaas oo inay bulsho khasaarto tahay marka waxaan ku boorinayaa in la iska can qabto oo nin waliba ninka ku xiga tilmaamo wixii dhaliila ugu sheego dhalinyarada ka roon ee jiilka ka soo horeeyna runtii ay maqlaan oo ay wax badan kaga deeydaan qolooyinka waaweyn waxaan farayaa wixii wanaagsan innamada inay ku raacaan وحي كلانا إنه وقع أغلى عليان ما دامي كويه. حد ما أنت كهيسا كبد عقتها إنه حل قلا أما إنه أستراه ده ما أنت وحده هيسا تعرف حل. بد عقته ما هو وحلا جهة لولا عق لكن وح كويه بالا جهة لا إن مرك كوباد الحمد لله عافماتك أيك هو رجل إنسان أوه شيء جوجو كوباد روح بني آدم كي هدي وهلا وح والبوس رجليان وح يدوك طحي كبد عقته. حنونه دمانتود waxay deweysaa xanuunada organiga iyo kuwa aan organiga ahayn labadaba waxay ka hortagtaa qabyaalada waxaas oo dhan ayay iga hagtay runtii oo ay marisa wadadeeda waxa kale aan ka haya bulshada aad u farabadan oo idaawatay anoo ciyaaraya idaawatay anigoo coach ah مرمرنا انت بدنا انو قبن جيره ترتنو ان ييغا كو ماويليي ماركي ان جوغي غارونكا غوريسامو وحاناي ماركا نين ان كو غودومين ميل وال او كاميدا سومالان اما سومالان دعلديدا لكن سي كو هليا
أما كهلية ضد أصحابه أو جرانية هدي أنا مع علي أرق مقع عيق جرانية تحجلين تا وحك هويني أو في لا يوين لهلا متر تام في لا يا تاسن كهري وأنا مهسين لما أنت شرفتا بهذا سبورتسكي حسوسها جا حسوسها جا محل مرنا بكبحين أدو جوين أدو جون الأول إن وبدينهن لكن وحك عرير جلي رنتي أيا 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 بدنا مسكح هذا لبادي كوب أن كوجولي سنني مرودي شحان أيا رنتي أها لبادا وحي وقعد كا أن كوبدة عقتها أن كلكم ما صوبتوا أه إن هذيك هود يا لبادا شران فاينال كسبوني مي مر وحى لورين كري نصيب بان فيقة نوا ما كي بنالتيجا مرنا وحى ما كي هل يقبل كا أن كسب بدنا علم سي ستاديون لبادا شربا runtii waxay ahayn naadi aad u heelan tababarkood wanaagsanaa heelanida iyo taageerayaashooda ay naga wanaagsanaayeen labada jeer ee ciriiri tartanka aan ku qaadnay runtii ayaa igu xasuus badan intii aan kubada ciyaaray maistan abayare yasiin abayare qof walba uu kugu yeero xalaga yaab aadiga inay si ku tahay dadka kalena ay si u tahay bal adigu caawo nala wadaagaya sida ay kugu baxday iyo sida ay ku timi intaba magacaygu runtii waa yasiin maxamuud abayare halka waxa ka cad abayar inuu awoog yahay sifadu marka ay ugu baxday abayar sidaan maqlay waxa weeye jiil ku dhalay oo u daayaraan ku dhalay ayaa nin maalin la kulmo dabadeedana markuu arkay dhashiisi oo isaga leeg ayuu ku yiri waa adigu waxa tahay abayar marka sidaasay naaneysta abayar ugu baxday magacaygo saddexan laakiin waa yasiin maxamuud abayare abayarna waa awoogay waa adigu barnaamijka marti ku ahaa qof kasto aan ku tuhuno inuu ahaa haliyay kubadda cagta soo maray ama macallin ahaado ama shakhsi kubadda cagta waqti soo geliyay dad farabadan dhalinyaro farabadan soo gacan qabtay inaanu xusno taariikh aanu ka reebno xasuusino boqolaal qof oo dad u daawan jiray waqtiyadii uu ku sugnaa garoomada caawa maxaad fariin ama dardaaran ama talo aad uga tagaysaa qof kasta oo muuqaaga iyo magacaagaba garanaya ugu dambayntii yasiin maxamuud abayre dhammaan bahda sportiska oo aanan kala kulmin intii aan ku soo dhex jiray muddada mid tababaraya mid aan iska soo horjeedno iyo mid aanu saaxiibnayba dhammaantood halkan waan uga mahadcelinayaa ilaa imikana qadarin badan ayaan ka arkaa bulshada dhexdeeda markaan joogo waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashii badnaa ee bahda sportiska ee nagala soo qayb qaatay tartanadii aanu qaban jirnay kuwii anagana loo qaban jiray dhammaantood waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin waxaa kaloon ku dardaarayaa bulshada inaanay ka caajisin sportiska oo waxaad arkaysaa iminka inuu sportisku soo noqonayo waxbaha ku helin laakiin caafimaadkaaga ayuu aad u wanaajinayaa qolooyinka garoomada ku ciyaarana waxaan leeyahay cuslaaday waxaad arki jirtaa dhallinyarada markii hore ninku inuu xoogaysto calool yeesho ayuu kos badan u gelin jiray iminkana kos waxay ku bixiyaan inay taa iska ridaan waxaan leeyahay iyagana markaad tareeninka tegaysaan qofku isagoo diyaarsan oo qolooyin baad arkaysaa markay tegayaan ciyaarta waxba sii cunayaan oo markaa tiraahdo aragaad ku socotaa buu ka odhanayaa ciyaartii baan tegayaa haddana waxbuu sii cunayaa caafimaad ahaan ma wanaagsana markay ka yimaadaan ee ay soo ciyaaraanna waxaa laga yaabaa inuu gurigii ugu tago macmacaan badan casho badan markaa taas waxba ma kordhinayso intii aad iska saartay ayuu baad xaggan ka soo celisay marka iyagana waxaan leeyahay inputka iyo outputka dee waa in la iswaafajiyaa wixii marka aad iska soo riday waa inaanaad ku celin ee macaan iyo casho culusnaanaad ku seexan si caafimaad qaba dee niman aqoonyahana wadatiine in qof walibana uu la socdo weydkiisa intaasaan dardaari lah.